Deegaanada galbeedka magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa biyo dhaamin ka sameeyay Guddiga Gurmadka Abaaraha magaalada Baladweyn oo ka kooban culimo iyo ganacsato. Abaarta ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa aad u saameysay dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanadaasi, waxaana ay ka soo barakaceen qaarkood deegaanadii ay ku noolaayeen. Guddiga Gurmadka Abaaraha magaalada Baladweyn ayaa baaqyo kala duwan u jeediyay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaana ay sheegeen in abaarta gobolka Hiiraan ay tahay mid aad u daran, ayna u baahan yihiin dadka gurmad in lala gaaro. Sababtoo ah xoolaha hadda aan biyaha aan u dhaaminayna baadna ma haystaan inta badan, dadkaa ka sii daran waxaas oo dhan. Marka waa wax waajib oo qof kasta oo muslim ah oo islaam ah, qofka walaalkiisa inuu caawiyo waajib ay ku tahay weeye. Waajibaadkaas waxaa ka mid ahna hadda wadnaa, waana sii wadaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Tacaawanu calal birri wattaqwa, wanaagu isu kaalmaysto iyo alla ka cabsigo. Wanaaggo laysu kaalmaystay ka mid tahay saa beddelkeed nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka kaalmadiisu ku sugnaanaya intuu addoonka walaalkiis kaalmadiisu ku sugan yahay. In ummadda islaamka ah oo gaajaysan oo abaaraysan loo kaalmeeyo waxay ka mid tahay kaalmada ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey. Laakiinse jaaliyaddii la yaqaaniyo reer Hiiraan nama soo gaarin. Taasi waan idinku dhaliilaynaa. Waxaan leenahay oo baaq dheer idinku diraynaa insha allahu inaad maaragtay nala soo gaartaan, reer Hiiraan aad la soo gaartaan, dadkiina aad u soo gurmataan. Dadkii duyadii hadday dhaaftay in la badbaadiyo ayuu u baahan yahay. Gaadiidkii ay wax ku dhaansanayeen dhammaan wax meel wax u geyn kara ma leh. Abaartu caadi ma ahan, abaarihii hore way ka duwan tahay. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.